ciidamada militariga Ruushka ayaa la wareegay ugu dambeyntii gacan ku haynta magaalada koonfurta ee Ukraine ee ku taala ee Kherson kadib dagaal adag oo ay la galeen xoogga wax iska caabinta ciidamada Ukraine kuwaas oo dagaal adag maalmihii la soo dhaafay kala hortagayay ciidamada Ruushka oo dhinacyo badan ka soo weeraray magaaladaasi inkastoo xukuumadda Moscow ay sheegtay la wareegida gacan ku haynta magaalada Kherson haddana ma jirto wax war oo ku aadan run ahaan ashaha la wareegida ciidamada Ruushka magaalada Kherson oo ka soo baxay madaxda wadanka Ukraine dagaalku Ruushka ku qaaday wadanka Ukraine ayaa galay maalintiisii 12aad xilli adduunka oo dhan loogu baaqayo madaxweyne Putin inuu joojiyo duulaanka uu ku qaaday xukuumadda Kiev waxaan inta badan wadamada xulafada la America iyo Britain ay soo jeediyeen in Putin xukuumaddiisa la saaro cunaqabateyn saameyn weyn ku yeelata abid taasoo ugu dambeyntii qaar ka mid ah wadamada midowga Yurub cunaqabateyn ku soo rogeen Ruushka iyo hay'adaha ugu sareysa kubadda cagta adduunka ee FIFA ciyaaraha kala duwan ka joojisay ciyaartoydii xulka qaranka Ruushka kale ciidamada Ruushka ayaa wali wada howlgalkii ugu dambeeyay ku doonayaan inay kula wareegaan guud ahaan magaalada caasimadda Kiev iyo magaalada Kharkiv ayadoo saacadii la soo dhaafay duqeymo xooggan ay ka fuliyeen ciidamada Ruushka halkaas oo xudunta yoolka dagaalka Ruushka ku qaaday Ukraine xaaladda dalka Ukraine ayaa u muuqata mid faraha ka sii baxaysa duulaanka Ruushka ay dadku u arkayaan inuu sii socon doono tan iyo intii uu dagaalku bilowday dalkaasi waxaa ku dhintay dhowr boqol oo qof oo dad rayid ah ay ku jiraan halka tirintaas ka badan ay dhaawacmeen wadamada dariska la ah wadanka Ukraine ayaa sheegay inay soo gaareen boqolaal qaxooti ah u dhashay Ukraine kuwaas naftooda kala soo baxsaday weerarka xukuumadda Moscow ay ku qaaday wadankaasi Ukraine